Mayirka magaalada Borama Maxamed Axmed Warsame Barado ay maanta hareer fadhiyaan qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Borama ayaa waxa uu si rasmi ah u shaaciyay kala fadhiga labaad ee yelan doonaan golaha deegaanka ee degmada Borama kaas oo socon doona muddo 3 bisha sidoo kalena waxa uu sheegay in kala fadhigaasi maalinta koobaad ay kala soo qayb gali doonaan gudiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Borama iyo wax garad kale iyo waliba sidoo kale la taliyaasha dawladda hoose ee degmada Borama wuxuuna yiri Ilaahay baa mahad iska leh maanta ay taariikhdu tahay 12kii July 2022 waxaan ku sugannahay xarunta dawladda hoose waxaan doonaynaa inaan bulshada la wadaagno in hadii Ilaahay raaxdo bari tole oo ah 13kii July 2022 uu noo bilaabmi doono kalfadhigayagii labaad iyadoo kalfadhigayagii koowaad ee aan isku nimid xildhibaanada golaha deegaanka degmada Borama loo doortay ee 13 xildhibaan ahi 3kii bishii June taasi oo aanu kaga tashanaynay howlaha horyaalla ee degmada iyo qorshayaasha aan doonayno inaanu haddii la hayraahdo ku howlgalno waxaanu isku qaybinay labada tiim oo ka kooban xildhibaanada golaha deegaanka tiim ka mid ah xildhibaanada oo soo diyaarinayay xeer hoosaadkii iyo lagu howlgeli lahaa amana kala hagi lahaa shaqadu ku socon lahayd iyo tiim kale oo xildhibaan ah oo iyaguna soo diyaarinayay bal qorshihii isaga laftarkiisu ahaa inaan ku howlgalno inaan shaqada ku fulino maadaama aanu nahay golo cusub waxa Ilaahay mahadiya inay noo soo idlaatay labadii tiim ee hawsha soo diyaarinayay aan imikana doonayno aan gacanta ku hayno aan rabno in berri toolo oo haddii Ilaahay raa 13 bisha ay tahay July 2022 kalfadhigii labaad uu noo bilaabmo aanu ku soo bandhigno xeer hoosaadkaygii iyo qorshayaashii aanu ku howlgali lahayn haddii Ilaahay raaxdo wuxuu socon doonaa kalfadhigaygaasi 3 maalmood oo ka bilaabmaysa 13ka 14ka ilaa 15ka July haddii Ilaahay raaxdo oo ku beegan salaasada arbacada iyo khamiista haddii Ilaahay raaxdo waxa kalfadhiga ka soo qayb gali doona maalinta koowaad qaybaha bulshada ee kala duwan haddii ay noqoto saxaafadda haddii ay noqoto gudiyada afarta xaafadood agaasimo waaxidiyada dawladda hoose iyo 13ka xildhibaan ee golaha deegaanka iyo la taliyayaasha dawladda hoose haddii Ilaahay raaxdo kalfadhiga waxaan ku falanqayn doonaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin jihayntii degmada qorshayaashii degmada lagu hagi lahaa waxaan doonaynaa markaa inay bulshadu ogaato in 13 kalfadhigaas socon doono Mayir Maxamed Axmed Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu mar kale Fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Borama wuxuuna yiri Fariintan u dirayna waxa weeyaan golaha deegaanka cusub wuxuu diyaar u yahay in bulshada uu daahfurnaado arrin kasta oo aan doonayna inaanu qabannana aanu bulshada la wadaagno insha Allah waxaan rajaynaynaa in golaha deegaanka cusub wada cusub uu jeexo degmada haddii Ilaahay raa kalfadhigaas aan doonaynaa inaan idin iclaamino adka war haysaan bulshaduna aragtidooda ku soo bandhigi doonaa cidda ku mataleysa haddii aan isniraahno bulshada si dhammaanteed wada yar kulli suuragal noqon mayso laakiin waxaan doonaynaa saambalka gudiyada ah ee arrimaha bulshada matala ee bulshadeenni matalaya inay nagala soo qayb galaan kalfadhigaasna saas u noogu bilaabmi doonaa waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo soo abaabushay kalfadhigaas sidoo u qabsoomi lahaa oo xildhibaanadu kow ka yihiin waxaan halkan ka iclaaminayaa in dhammaan 13 xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Borama loo doortay ay berri toole 7 iyo barka hadii Ilaahay raaxdo ka soo xaadiri doonaan howlka dawladda hoose bulshada laftirkaga ciddii aanu ku marti qaadnay hadii waxay ka soo xaadiri doonaan howlka dawladda hoose 7 iyo barka kaasi oo inoo socon doono berri toole saahan dambe iyo saakun waa Shucayb Maxamed ka Shucayb ee telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada Borama.